السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحشرف ويني أعاوة إن كسوق يبقى الحفلة دان حريتانكا عيارها إن سوق بنقابيان ولا لهن رير كولومبس إن وحماش إيجا مغضد وجيه بدن أغانو وواجي لبلابي عياره وهري وصومالي ويك ترونتر لقبلابي دان يريد عياري جرتو مانتو أضيالة agar kud meesha qaar meesha fadhiyaan marka waxaan leeyahay in hawshan oo dhalinyarada sportiga waa hawsha ugu muhiimsan run ahaantii in wacyigelinta umada Soomaaliyeed kasoo waxa way anaga iyo daadeedii inta naga sii waaweyn hadda wixii aan soo qaban karno waa soo qabanay waxaan ku ciyaari karno ku soo ciyaarnay marka waxaan ka fikirna inay tahay future ka dhalinyarada Soomaaliyeed ama ha joogana dibadda ama ha joogana gudaha aniga waxaan Soomaali ku laabtay anoo 28 sano ka maqan December 2010kii markaas oon opportunity u helay inaan ka qayb galo dawladdi markaas oo dhisay Prime Minister Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadda ah madaxweynaha xafiiskiisana aan ka noqday Chief of Staff waxay ahayd runtii introduction cusub anoo Soomaali ku dhashay oo ku soo koray qaarkiin aad aragteen markaa ku noqotid isbeddelka society ku dhacay sida oo wax walba isu beddeleen waxay noqotay barasho cusub inaan dalka barto laakiin sidii waagaas waxaan go'aansaday inaan marna aan arrinta Soomaaliya aan ka seexana sidii waagii hore ilaa waagiin waxaan ku mashquulsanahay intii karaankeeya wixii aan ka geysan karo in waddanka la horumariyo oo Soomaaliya sidii ahaan jirtay si ka wanaagsan ugu soo celiyo marka waxaan idin kula dardaarmaa gaar ahaan dhalinyarada kuwa ku koray dibadda ama ku dhashay oo ku koray dibadda inaad mar walba niyadda ku haysaan sida ay uga qayb qaadan lahaydeen horumarinta dalkii hooyo gaar ahaan waxaan rabaa inaan si gaar ah ula dardaarmo dhalinyarada degan maxalliga magaalada Columbus, Ohio gaar ahaan magaalada Columbus oo aan leeyahay inay wax ka bartaan walaalahooda degan Toronto iyo walaalahooda degan Minneapolis. Sababtan taas u leeyahayna waxa waaye political engagement-iga ay sameeyeen reer Minnesota waa aragnay miraheeda. Tii Toronto ay sameeyeen engagement-iga ay society-ga Soomaalida ka qayb qaateen political system-ka waddanka ay ku nool yihiinna qaybta ay ka gaareen ayadana waa aragnaa. Waa laba qofood oo runtii aan aad ugu faano inkastoo dad badan oo la doortay oo gobollo badan oo Soomaali laga doortay ay jiraan haddana gaar ahaan walaalkeen Axmed Xuseen oo ah wasiirka immigration-ka iyo citizenship-ka Canada wuxuu niyadda u dhisay dhammaan dhalinyarada Soomaalida meel walba ay joogaan sidoo kale gabadha walaasheena Ilhaan Cumar oo hadda aad moodid xoogaa dagaal xoog leh in lagu hayo laakiin waxaan isleeyahay waa ka badbaadaysaa because wax xaq ayay ku hadashaa mar walba ay meel ka hadasho marka waxaan idinku boogaadinaa waxaan idin leeyahay hambalyo howlaha aad wadaan sportiga qayb weyn oo ka qaataa ama ha noqoto caafimaadka bulshada ama ha noqoto participation-ka dhinaca siyaasadda marka walaalayaal waxaan waa la iga war fiican yahay markaan waxaan ku koray kuna dhashay Jowhar Jowharka war badan laguma yaqaan marka adinkoo raalli ah waxaan idin leeyahay mar labaad hambalyo kooxda guddiga soo qaban qaabiyey hawshan sportiga inta kasoo qayb gashay waxaan idin leeyahay aan isku aragno sanada soo socda insha allah qayb weyn mar walbana madaxa lagu hayo arrimaha Soomaaliya insha allah tacala waa mahadsantiin.